kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin ahaantiina meel walba joogtaan waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamijkeena faaqidada ciyaaraha. haddaba barnaamijkeena faaqidada ciyaaraha intaan u gudan gelin saaxiibayaal waxaan leenahay dad ku cusub tahay page-ka follow inoo dheh oo sii share garay laagtay comment-gan ha ka ilaabin. sidoo kale barteena YouTube-kana subscribe inoo dheh haddii aadan subscribe ku wahayn kabalaalkana furo si aad markaasi u hesho warbixinadii ugu dambeeyay ee markaa aan soo dhigno bartaani Facebook iyo weliba YouTube-ka. mahadsanidin aan ku bilaabay qodobka maanta ugu horeeya oo ah maxaa ka cusub suuqa kala iibsiga ciyaartoyda xilligan oo markaasi horyaaladuba ay furmi rabaan dhaxda muddo 5 maalmood amal ay ka harsan tahay furitaanka horyaalka Premier League oo inta badan baa uu yahay horyaalka ugu horeeya qaaradda Europe markii la ciyaarayo. horyaalka Europe ayaa markaasi waxa uu yahay horyaalka ugu horeeya kan Ingiriiska oo mar walba ka horfurma horyaalada kaleenta sida Bundesliga iyo waliba midka La Liga iyo League 1 iyo Serie A. haddaba qodobkeena ugu horeeyaan ku daafuran doono waxaa kamid ah Benjamin Sesko oo maanta la filayo inuu markaasi tijaabada caafimaadka kooxda Manchester United oo maro kadib markii ay la soo wareegtay kooxda Manchester United. ciyaaryahankan ayaa waxay kula soo wareegtay 85 pound waxaana la filayaa gelinka dambe ee maanta inuu markaasi ku soo biiro kooxda Manchester United oo halka tago kadibna tijaabada caafimaadka uu ku maro dalka Ingiriiska. ciyaaryahankan ayaa waxaa loolan dheer uu kula jiray kooxda Newcastle oo iyaduna markaasi 90 milyan dollar ah ay u gudbisay, laakiin ciyaaryahanka oo asigu uu rabin oo rabitaankiisa markaasi oo san ahayn inuu ku biiro kooxda Newcastle walow ay lacag fara badan ay dhibtay kooxda Manchester United 85 milyan markaasi ay miiska u soo saartay, laakiin ciyaaryahanka ayaa waxa uu ku adkaystay inuu u baahan yahay ama uu rababa kooxda Manchester United. sida aawadeedna markaasi Manchester ay fursad u noqotay in ka yar lacagtii ay Newcastle geysay ay markaasi ay ku qaato kooxda Newcastle. markaas sidaas looga qaaday Isaaq waxay markaasi sheegtay kooxda Newcastle inaysan diraynin kadib hadii ay ku soo hingootay ciyaaryahankaasi. waxa markaasi ay u qudraynaysaa imikan oo 80 milyan ay ula taagan tahay ciyaaryahanka kooxda ka ciyaara Chelsea ee la yiraahdo Jackson ayaa imikan Chelsea waxaa loo joogaa Newcastle u joogtaa lacag gaaraysa 80 milyan oo pound. lacagtaasi waa lacag aad iyo aad qaali u ah sababtoo markii loo fiiriyo kooxda Chelsea ciyaaryahankan dhaqaalaha ay ka soo gadatay iyo markaasi sida uu follow ugu noqday kooxda oo waxtar oosan u lahayn. maadaama kooxda Chelsea ay imikan ay ka maaranto in ciyaaryahanka Jackson ay dhelsiiso ay u soo gadatay Dilap iyo waliba Joe Pedro, marka waxaa markaa muuqato in Chelsea ay rabto inay gato, laakiin waa ay ka badisay dhaqaalaha ay ku doonayso 100 milyan ah. haddaba muuqalma ciyaaryahankan in laga baxsho 100 milyan ama dhaqaalo weeg 85 milyan. waa su'aashaas adiga ayaa ku dayay daawade, fadlan qaybta comment-ga inuu reeb. haddaba haddii Jackson ay qaadato waxaa kooxda Liverpool u fududaanaysa in Isaaq ee markaasi ay la wareegto ay gadato. haddii laakiin Chelsea ay qaadan weydo kooxda Newcastle in Isaaq la wareegi weydo waxaa suurtagal aysan noqonaynin in markaasi Liverpool hamigeeda ama damaceedu ahaa in Isaaq ay la wareegto, sababtoo ah Isaaq waa ciyaaryahan number 9 dhameystiran ah. kooxda Newcastle-na imikan ma haysato ciyaaryahan number 9 ah sababtoo ah waxaa hore uga tagay markii uu xirmay horyaalkan ciyaaryahan Wilson oo markaasi si free ah kaga tagay ama si xur ah. ma suuragali karta marka ciyaaryahan lamid ah ciyaaryahanka Isaaq in ay markaasi ay iska dirto ayadoo aan kaysanin bedelkiisa. waa sababta ay Benjamin Sesko ay Manchester kula cariirinaysay suuqa, sidoo kalena waa sababta ay hadeertan 80 milyan ay u taagan tahay Jackson inay keento Newcastle ay keensato. marka saaxiibayaal haddii aad isleedahay Chelsea haddii ay iibiso ciyaaryahanka Jackson, Newcastle haddii uu tago maxuu ka bedeli karaa kooxda Newcastle, maxuu ku soo kordhi karaa haddii ay markaasi suuragal u noqon weyso kooxda Liverpool ayaduna inay qaadato ciyaaryahan Isaaq, maxaa ayadana suurtagal u noqon kara sababtoo Nunes Darwis waa ay gatay waa iibisay oo waxa ka iibisay kooxaha Sacuudiga ka ciyaara ee dalkaasi Sacuudiga. marka suurtagal ma noqon kartaa marka Liverpool inay ayaduna number 9 la'aan ay markaas ayaduna sanadkan ay ciyaarto.
ama ilaa laga gaarayo January haddii ay suurtagal u noqon weydo in bishan Agosto oo suuqa kala iibsiga furan yahay ilaa iyo 31 haddii ay awoodi weydo inay soo gadato. marka saaxiibayaal aad baad u mahadsantihiin daawade sidaad inoogu xirantihiinna waa idinkaga mahadcelinayaa. fadlan si walba ay noqoto wixii suuqa ku cusub ciyaartooyda kala iibsiga ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. fadlan waxaan ka codsanayaa falowda, commentiga iyo like-ta iyo share-ta intaba inaad iga ilaabina. fadlan waxaan rabaa inaan gaaro 10,000 ee ugu horeysa ka codsanaya idinka dad idinku ahay. fadlan walaalayaal كوري قاعدة عاد بدو سنتين أصحابتي ذي قيمة هي قاية نجمودن دمنتين واحد اللي له مركلي إيو برامشات كينا سبوتيكا إيو محاكا عصبان